barbaaxadii feerkii wadna garaacay waxaa iigu darsamay in aan meel aan seexdo caawa aysan jiri doonin waxaan ahay ustaad tsunami ku soo dhowo barnaamijkayga sheeko sheeko oo aan ugu talagalay inaan qaybaha nolosheyda ka midka ah iyo sheekooyinka goobjooga aan u ahaa ee iga yaabiyey inaan kula wadaago kadib markii dhalinta xaafadda oo idil ay u arkeen inay jaawadu tahay wax ugu quruxda badan ee tinta soo saara madaxana qaabka u yeela ayaan aniguna waxaan go'aansaday inaan wiilashaa dabagalo markaan niyeystay inaan dabagalo wiilashaas kadibna ficil aan ku xejiyey oo aan dabaraacay iyagu aan madaxiina dalbaday in jeega la ii jaro madaxii jeegaha la ii jariyay marka koowaaday marka labaad intaa kuma ekaanino qaybta dambe ee ubada ayaan ka xiiray marka saddexaadii sunyaha ayaan ku daray oo iyaguna far ayaan soo geliyey waa madaxii oo jeega baakhuli ah saaran ubadii oo dhinac laga xiiray iyo sunyihii oo far la soo geliyey anigoo kaabeenaya kafta dhinacba dhinac u qaadaaya iskuna haysta wiil da'yarkiisa ugu quruxda badan ayaa gurigii dalaq dhahay maxaaba ii gelishay yaa dhahay bakaraa soo socdayso yaa dhahay wuu soo dhab yahay ukaadi yaa dhahay wuu qaldan yahay maanta toosi guriga markaan galay durbacod baa isugu gaaray lugihii baan ka jareeyey wadnihii baa aad ii garaacday midid baa hal mar isoo dhaafay waxaa ii xigtay feer oo igaga dhacday qaybtii jeegada aan ka soo wareejiyey madaxa waxaa ii xigtay in qadaadka halkaa la ii qabto meeshii jeexnayd halkaa loogu daro mar saddexaadi markaa wejigii aan is saarnay kadibna waxaaba ii xigtay rabaaxo aad u kulul hadalkiibaa igu dhegay waan hadli waayay amar waxaa soo baxay dhahaaya hal sac gudahood tintaan haddaad ka soo dhigi weysay sida ay kuu ahayd dharkaaga bannaanka ayaa ku yaala rabaaxadii feertii wadna garaacay waxaa iigu darsamay in aan meel aan seexdo caawa aysan jiri doonin walwaligii waldahaar kadib waana cararay waxaan ku khasbanaaday tintaas inaan ka soo dhigo sida saxda ahayd taasina waxay sahashay in noloshaydu aysan isoo marin habeen habeenada ka mid ah magaxeedana jeega anigoo u jaran yahay aan seexdo isla markaana aan soo kaco waxaa isweydinaysaa waa kuma qofka macalinka feerta ku dhuftay waa kuma qofka amray inuu gurigaa uusan soo geli doonin waa kuma qofka darbaaxada ugu daray haddii qofkaha isweydinayso haddaba waa aabbahay macaan oo maanta ka dambeeyanaa meeshaan soo gaaro.